بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان أصحاب تقيمة يقايها له سوشيال ميديا قاسة فيسبوك كسر وادا شبكة سولا بورتل دوت كوم عوا وحان دين هيا برنامج آد وحيس بضن وحانا ستوسة هذه قد داوان إيسان أنا كجوغا سفر يرو قابن وشقاء عاصمة قناعسيقا ودن كا تركيدا مقالة إسطنبول. برنامج كان سيدا أن كومغا عوني waxaa la yiraahdaa Turkey Muqdisho iyo Jigjiga. Marka waxaan ka hadlaynaa Turkey guud ahaan, waxaan kala ka hadlaynaa caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo waxyaabo cusub oo ku soo kordhay caasimada dawladda deegaanka Soomaaliyeed ee Ethiopia magaalada Jigjiga. Wixii macluumaad aad mar walba ka daawan kartaan solarportal@gmail.com, YouTube naad u idin dhaafay barnaamijka, waxaad ku qortaa solarportal SOLA portal. Ugu horeyn sala socotaan wadanka Turkiga waxa lagu soo qaaday dagaal aad u baan. Marka dagaalka ma ahankii diyaaradaha iyo ciidamada qalabka sida la soo adeegsan jiray, dagaalkan ugu xun ayaa lagu soo qaaday wadanka Turkiga. Dagaalkaasoo ah dagaal dhaqaale, waad aragtayaan filayaa in isbedelka sayladaha lacagaha lagu kala iibsado uu cirka ku dhigay. Meeshu ka ahaa 300 lira iminka wuxuu cagta sii saarayaa 640 runtiina waa arrin aada cajiib u ah. Marka Turkiga sidee weerar loogu soo qaaday, isla markaa sidee loo caawin karaa? Markaan idhaahdo sidee loo caawin karaa, dad badan ayaa la yaabi doona. Laakiin Soomaali haddaan nahay annaga, xataa waddankan Turkiga ah ee na soo garab istaagay, waan caawin karnaa Soomaali ahaan. Inkastoo aan nahay dad yar dhaqaalaan haysan, laakiin maanta waxaa la yiraahdaa musbaaro badan haddii la isku daro waxay noqdaan masaarayay noqdaan. Marka qaabkaan u caawin karnana waa idin sheegaya. Marka dhaqaalaha waxaa ku soo qaaday wadamada reer Yurub, waxaa ku soo qaaday IMF, World Bank sala socotaan. Waa waddanka keliya oo majority muslim ah oo dhaqaalihiisana uu aadka u weyn yahay oo IMF International Monetary Fund aysan lacag ku lahayn. Marka IMF haddaysan deyn kugu lahayn iyo World Bank ma jecla, waayo deyn bay kugu yeelanayeen. Deynta kasoo ribada ay ku saaranayaan ama interestka ku saaranayaan ayay ku nool yihiin. Marka wadamada ay ugu horeeyaan Maraykanka, Germany, Austria iyo Israel ayaa waxay sameeyeen in economic war ama dagaal economy ku soo qaadaan. Marka waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa barnaamijka intuusan bilaaben in aad sii qaybisaan ama sii shargaraysaan si asxaabta kale ay u arkaan. Marka dagaalkan mar hore ayuu socday. Madaxweyne Erdogan markii sida majority dadka ay u doorteen oo IMF free u noqday, World Bank free u noqday, reer galbeedka dadka la yiraahdo money speculator dadka sameeya ama lacagaha iyo dhaqaalaha ku qamaara uma aysan bogin qaabka dhaqaalaha, dhaqaalihii 60% xirka ayuu ku dhigay. Waddankii wax soo saarkiisa dadkiisoo fara badan waxyaabo badan ayaa isbedelay. Marka uma aysan bogin, waxay jecel yihiin wadamada lacagaha ay deemiyaan oo boqolaal sano ay lacagta ay ku leeyihiin. Marka Turkey market economy-ga ay sameeyeen looma bogin. Waxaa kaloo soo raacaya in markii uu dhacay afgembigii dhicisoobay ee dhowr sano ka hor lagu sameeyey waddankan Turkiga, nin baadariyo Andrew Bronson la yiraahdo oo Maraykan ah, in uu ka qayb qaatay isla markaana dad badan oo Kurdiyiin ah uu Masiixi ka dhigayey. Isagana maxkamad madax banaan oo waddanka Turkiga ah ayaa maaragtay soo qabatay, soo qabashadaas la soo qabtay oo maxkamadda la saaray. Maraykanka waxay u goodiyeen ama yiraahdeen haddii aan la soo daynin dhaqaale economic war ama dhaqaale dagaal ayaa laidinku soo qaadaya. Taasoo aad ka aragteen ayaamahan dambe in Trump madaxweynaha Maraykanka uu soo dhigay bartiisa Twitterka, isla markaana madaxweyne ku-xigeenka oo ah dadkan u dooda Masiixiga ama Christian evangelist la yiraahdo uu ka hadlay. Marka waxay yiraahdeen haddii la soo dayn waaye Andrew Bronson, waxaan Turkiga ku sameynaynaa cunaqabateyn dhaqaale oo ay ku bilaabeen. Laakiin waxaa cajiib sheegay isla waqtigaas in shaqsigii Fatahullah ka dambeeyey uu Pennsylvania meesha la yiraahdo waddanka Maraykanka weli uu degan yahay oo ay diideen inay soo gudbiyaan. Marka waxaa lagu bilaabay laba nooc oo dagaal ayaa lagu bilaabay, IMF-ta iyo Israel oo ku haysata maxaad u caawintay oo uga hadashay arrimaha Falastiinta iyo arrimahaas ayaa dagaal loogu soo qaaday. Marka sicir bararka waddankan hadduu 16% u gaaro, isla markaana tusaale ahaan dhaqaalaha 640 ayuu jooga liirada, cirka ayuu ku dhigay dollarkii. Hadduu sii socdo, waxaa dhacaysa waddanka in uu galo economic crisis. Hadduu galana waddanka dhibaato weyn ayaa gaaraysa. Marka waxaanu ka hadlaynaa dhaqaale ahaan waddankan
lacagtu u haysto sida lagu qiyaasay 2016-kii GDP ayaa la xisaabaa, ama a gross domestic product waxay soo saaraan waddankan wax soo saar aad weyn ayuu leeyahay, ilaa iyo 860 billion ayuu ahaa. Runta hadii loo fiiriyo waddamada EU-ga, economy saas u weyn ma ahan, laakiin 4 jeer ayuu wuxuu ka weyn yahay waddanka deriska la ah ee Greek ayuu ka weyn yahay. Marka haddii loo barbar dhigo waddamada tusaale ahaan Germanka oo kale, 3.467 trillion ayuu dhaqaalihiisu yahay, oo runtii aad u weyn. Waxaa ka sii weyn Maraykanka oo isagana ah 18.57 trillion oo dhaqaalihiisa ah, iyo Ruushku haddii loo fiiriyo noqonaya 1.283 trillion. Marka iyaga weli trillion ma aysan gaarin, laakiin waddankan soo kicitaankiisii wax soo saarkiisii kadib waxaa dhacday in la yiri Muslim idinku dhaqaalaysta oo IMF aan deyn ku lahayn World Bank dhibaato ayuu keenaya cunaqabateyn ha lagu sameeyo. Marka wixii ugu horreeya la saartay waxay tahay canshuuraha tarifka ay yiraahdaan Maraykanka ayaa waxaa la saaray, alminiumka ayaa la saaray, iyo birta waxaa la saaray 50% ayaa la saaray. Canshuuraha alminiumkan waxaa saaray 20%. Marka haddii aan ka hadalno tusaale ahaan, haddii aad tahay ganacsade bir iibiye ah oo ku nool waddanka Turkida, haddii aad ku dhoofin jirtay aad ku iibin jirtay $100 oo laga qaadi jiray $5, iminka 20 ayaa laga qaaday. Haddii laga qaado, dhaqaalaha waddanka waa la dagaalayaa. Waddanka Turkigana reserve ama lacag kayd ah oo dollar ma taalo oo ay ku suuqtagi karaan, isla markaana ay ku samaysan karaan waxa ay doonaan. Marka intaan economic idinku badin, madaxweynaha Erdogan marar badan ayuu ka hadlay inuu yahay cadowga ugu weyn ee interest rate-ka ama deymaha ama ribada layska qaado. Marka hadda wuxuu joogaa 17.75% ayaa deyn loogu qaataa bangiyada. Madaxweynahana wuxuu yiri laguma dari karo hal shirin, haddii lagu darana wuxuu noqonayaa economic stagnation ayuu sameynaya, economic crisis wuu istaagayaa. Hadduu istaago waxaa la yidhahdaa melting ayuu noqonayaa, waa dhalaalaya. Hadduu dhalaalana shaqalaan ayaa dhacaysa, shaqo la'aan, businesskii wuu xirmayaa. Sida ay rabaan ayaa saasa Israel, Germany, Austria, USA iyo waddamada kale ee doonaya Turki inay soo bixin. Marka Turki madaxweynahdu wuu hadlay, wuxuu yiri waxaan ma aragtay annagana dhankeena waxaan xiriila yeelanaynaa Ruushka oo xaqay u leeyahay iyagoo NATO ah. Marka taas waxaan rabay guud ahaan dadka maaragtay aan fahmin qaabka problemka economic uu ku bilowday inaan uga hadlo. Marka Soomaali ahaan waxaan ku caawin karnaa, Soomaali ahaan waan caawin karnaa. Waddankan $100 qofkii sarifta oo bedesha ama tikit usoo goosta ama Anatolia ama Istanbul ama Ankara taga, dhaqaalaha waddankan ayuu caawinayaa. Madaxweynaha wuu hadlay, dahabkiina wuxuu yiri bedesha ayuu yiri, dollarkiina bedesha ayuu yiri, euroga bedesha ayuu yiri. Haddii la bedelo, qof walba uu bedelo, tusaale ahaan dad badan oo Soomaali ayaa Scandinavianka, Yurubta kale, Maraykanka, Kanada ka yimaada, haddii ay ku isticmaalaan $1 million oo lacagtooda ah ama kuwa diyaaradaha soo raaca ama kuwa kale, dhaqaalaha Turkiga si indirect ah oo toos aan ahayn ayuu caawinayaa. Marka waxaan sameynay waddan anagana gacan qabta ayaan caawinay, wax micno yeelan maayo halaas, laakiin meel yar ayuu ka kabaya. Marka Soomaalidu waxaa la doonayaa xilligan oo kale in waddanka Turkida dalxiis loo yimaado, in waddanka Turkida alaabaha laga iibsado, haddana waan ka hadlay qaabka alaabaha loo iibsado iyo nolosha say tahay, in qofkii awooda marka guri uu ka iibsado. Marka lacagihii qalaad ee maaragtay ka maqnaa waddanka haddii ay soo galaan Soomaali, hadda waxaan ku arkay magaalada Istanbul dad badan oo ka yimaaday Qatar, Jordan ka yimaaday, iyo Ciraaq ka yimaaday oo lacag leyd ah waddamada kale, in ay waddankan aada u soo galeen. Hoteladii waa fully booked, waxayna ku bixiyaan lacagaha adag ee dollarka ama euro ay ku bixiyaan doomaha la raaca mar walba. Marka intaasoo lacaga markay isu timaado, waxay caawinaysaa waddanka Turkida, ayay si indirect u caawinaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad rabtay inaad ka soo baxdo Maraykanka ama Canada ama Europe oo aad rabtay inaad Soomaali tagto kale, waa in haddii xataa ay qaali kugu tahay diyaaradda Turkish Airways waa inaad soo raacdaa, sababtoo ah lacagtaas waa partially owned, waxa dhan kale inta ugu badan sheer kale dowladda state-ka ayaa iskale, state of Turkey ayaa iskale. Marka saas awgeeda waxaad caawinaysaa Turkida, ayaad caawinaysaa. Marka tusaale ahaan, waxaan rabaa su'aalo marar badan laga soo weydiiyey waddankan Turkida ah, qaabka loogu nool yahay, waan isku day inaan research aan sameeyo, baaritaan aan sameeyo. Waddankan waa ka maciishad raqiisan yahay xilligan hadda la joogo, waayo wax isbedeli doona lama oga. Dhaqaalaha iyo siyaasadu way isku xiran tahay. Soomaaliduna way soo gashay, aad bay usoo gashaa. Soomaalida waxay kala yihiin ganacsato, arday, qoysas, dad baa ku nool xataa kasoo guuray waddamada. Marka waxay ku fiican tahay bartamay ku taalla, tusaale ahaan London iyo Istanbul 3 saacibar 4 saac ayaa loo socdaa. Dhanka kale haddii laga eego qofkii kasoo tagay Yurub oo transit ku maraya,
wuxuu u soo soconay 7 saacadood ingiriiska laakiin haduu toos u soo aado way ka yartahay waqtiga 11 saac 12 saac meelaha uu soo soconaya Soomaali hadii taran saac lagu soo mari lahayn Djibouti waqti ka yar ilaa 6 saac ayaa loo socon lahaa marka waa center guriyi waa raqiis tabcan Istanbul waa magaalo cosmopolitan ah oo Europe ku taala laakiin Ankara iyo Bursa iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida ay ku nool yihiin maciishada iyo guriyaha aad bay dhulka u yeelan raqiisayeen guri aad u qurux badan oo dhowr qol ayaa waxa la ii sheegay in lagu helay xataa $300 lagu helay bishii marka qoyska wax barashada dhaqaatiir badan ayaa lagu tababaraa military ayaa lagu tababaraa marka noloshu way raqiisan tahay dadkana waa dad la noolaan karo especially qaasatan markii ay maqlaan in aad tahay qof Soomaali ah wadad la dhaqmi karo oo la dhihi karo ma aragtay wadad wanaagsan marka waxa kale oo inta badan aan ku arkaa habeen dhaweyd anoo soo galay aan ku arkay airport-ka dad badan oo Soomaali ah oo diyaaradda ay ka tagto waayo diyaaradda time-keedii waa la bedelay waqtiga ay Muqdisho aad jirtay waa la soo hormariyay awal wuxuu ahaa ilaa iyo 10:00 barka meelaysa bixis laakiin dhowr saacad ayaa la soo hormarisay saawida diyaaradaha Yurub ka imaada inta badan way soo yara raagaan ama delay ay sameeyaan marka waxaan kaloo arkay in safka immigration-ka loo galo sababtoo ah diyaaraddu haday hal mar ay baxdaa habeenkii weegi maalin walba ay baxdaa laakiin habeenkii ay baxdaa marka tusaale ahaan haddii aad ka timaadid Yurub ama North America ama meesha aad ka imow transit aad ku tahay diyaaraddu ay ka tagto waxaad u baahan tahay visa dalku gal ah nooca baasaboorka aad doontid aad wadatid macna yaran mayso marka visaha xilliga free ma ahan tan ayaa lagu reeray sababtan u leeyahay waxay tahay dad badan ayaa saf gala Istanbul airport-ka mar dhow laga guuri doonana dhibkiisa ugu weyn waa safka mararka qaar ku 2 saac ayaa lagu jiraa safka marka dad badan oo waayeel ayaan ku arkay safkii intay galeysay u socdeen markay ay gaareen immigration-kii la yiri visa soo qaata marka visaha lacagta lagu qaato waa 25 euro ama $30 ama 20 guinea sterlinka lacagtaasna waa lagu soo xilinayaa Turkish Airways ku soo xilinaysa marka visaha adoon qaadanin waayo diyaaraddii haddii ay ka tagto waxaa lagu leeyahay diyaaraddii way tagtay berri oo dhan hotel ay geynayaan marka hotelka si lagu geeyo visa waddanka waa inaad ku gashaa hotelka airport-ka iyo ka qaadaya airport-ka markii boorso ma jirto waayo diyaaradaada boorsadaada way xareysan tahay marka boorsada garabka la qaataa inta badan waxyaabaha muhiimka ah waxaa la gashaa boorsada oo garabka boorsada haddii diyaaraddii ka tagto kuma soo baxayso waxay kaaga sii hormaraysaa ama ay sii aadaysa ama loo sii diyaarinaya magaalada Muqdisho ama meelaha kale oo socotid marar badan ayay dhacday Turkey dhowr jir ayaan tagay marar badan waan ku arkay marka waxaa la sameeyaa visa la qaataa marka visa muran iyo idinkaay dahayseen ma jirto visa taadan qaadan airport-ka dhex saxanaysa waa sugeysaa marka visa la qaataa iyaga lacag ku soo celinay marka waa 14 euro cash ayaa loo bixiyaa waa sticker ku dhijinayaan waa 9 maalmood marka markii aad soo gudubtid exit-ka aad ka soo baxdid waa hal exit kaliya xilligan airport-kan aan ka hadlayo midig ayaa loo leexda cafe nero cafe la yiraahdo ayaa meesha ku yaalla lebarkiisana waxaa ku yaala meesha hotelka iyaa ku qaadaya cunto iyaa ku siinaya marka dambena iyaa ku soo qaadaya marka taasna aad ayay muhiim u tahay sababtoo ah dad badan ayaa waxa dhacay in ay waqti aad u fara badan uu kaga lumay safka ay galeen diyaaradan runtii mar walba dadku way ka tagaan habeen hore ay ugu dambeysay markaan soo degay waxaan arkay dad badan aan aqaanaan ku arkay airport-ka oo xataa caruur yarya wata waayeel oo dhibaataysan sababtan waxay tahay diyaaradii Yurub ayaa soo raagay ama kuwii North America ayaa soo daahay tanna ma sugto wayna buuxdaaba mararka qaarkood waxay sameeyaan 2 ilaa 3 diyaarado ayaa Muqdisho isugu tagta waayo hadda businessku waa socda marka muhiimaddu waxay tahay aan u sameeyay in dadka ay ka ogaadaan qaabkan uu u shaqeeyo marka visaha waa qasab marka ma ahan in ay ku daahisay oo tiri idinka ay daahiyeysiin ma waa inaad bixisaa marka dambana way ku soo celinayaan lacagta 2 jeer oo kale ayay saasi ku dhacday hotel igay waana ii soo celiyeen lacagti waa $30 25 euro iyo 20 guinea sterlinka hadba haasi waana cash saas wadamada Yurub oo dhan iyo Mareykanka iyo saas ayay ahaanaysaa marka taas waa muhiim hadda liirada ganacsatada Soomaaliyeed ee doonaya in ay ganacsi ka sameeyaan maciishada iyo waxyaabaha perishable food kala yiraahdo cuntada la isticmaalo waxaan aad ayay raqiis ugu yihiin waddanka Turkida ugu yihiin marka sida kaliya ee Turkida hadda lagu caawin karo qofka Soomaaliya
kara inaan xoogaan saaro arintaasoo ah in marar badan aan aragnay in guryo ma aragtay la burburiyey. Guryaha la burburiyeyna waxay ahaayeen guryo si sharci darro ah ama abusive loo sameeyey oo gobolka ay burburiyeen. Marka erey ayaa meeshan soo gelaya. Ereyga waddanka ma ahan in argagixiso kaliya ay dhibaato ku hayso, cadaalad darrada ayaa dhibaato ku haysa. Marka maanta oo 12-ka bisha 8-da 2018 waxaa expire noqday digniin uu bixiyey injineer yariisu. Injineerka wuxuu yiri isagoo marar hore guryo iyo gardens meelo laga dhisay waxyaalo badan hawada ka saaray ama burburiyey, wuxuu yiri ganacsatada waaweyn waxaan u sheegaynaa in ay ka isagoo guri qurux badan taagay, wax farqiga u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in sharciga qofka ma aragtay oo society-ga loo arkay inuu ugu daciifsan yahay iyo kan ugu awoodda weyn in isku si loo maamulo. Laakiin haddii la yiraahdo la jiifiyaa banaan, cadaaladda iyo sharciga Soomaaliya ku shaqeyn maayo, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Marka ninka buulka leh ee wadhisan tribuunka iyo ninka 12-ka dabaq ka taagtay warshadda caanaha ama meelaha kale, waa in sharciga isku si loo eego. Laakiin haddii la yiraahdo waa laga aamusay oo waa la eegayaa isaan, waxay noqonaysaa qof walba shaki ayaa gelaya, cadaalada ayaa meesha ka baxaysa. Marka hadday cadaalada baxdana waxaa dhacaya in maaragtay meesha waxba aysan kusoo harin, taasna waa muhiim. Marka laakiin hadda waxaan arknaa in meelo qaarkood la burburiyey oo warbaahinta loo soo bandhigay oo laga dhigay maaragtay tusaale. Tusaalahaasna aad ayuu muhiim u yahay, waayo haddii dee waxarta waxaa la jira maamaha ayaa jirta ana xasuusan waxarta qaltan kalaha ku cimri qaadato oo kale. Marka qofkii islahaa caasimada Soomaaliya ama magaalo kale oo Soomaaliyeed ayaa dhul maaragtay dowlad ay leedahay ama shacabka uu leeyahay, state-ka uu leeyahay, ayaad si been abuur ku qaadanaysaa. Wuxuu isleeyahay intuusan ku shaqa jaamin
wuxuu leeyahay ma sameyn kara taas waayo waxaan ka baqayaa sharci inuu ga daba yimaado marka hadii cadaalad la waayo nabad iman mayso dowladda hoose ama tan sare waxaa loo xasuunanaya inay noqonayaan dowladdii laba sharci waddanka keentay kaasoo ah sharci dadka masaakiinta ah iyo sharci dadka maalqabeenada ee taajirka ah awoodda leh ee waddanka la yaqaano ka awoodaystayna in sharci gooni loo sameeyo taasna waxay ku noqonaysaa soomaali ayaan darayay ku noqonaysaa marka gudoomiyaha waqtigiisa la siinaya waayo isaga laga hayaa record ayaa laga hayaa inuu yiri 12-ka ayaa ugu dambeysa halkii bil u qabtay 12-8-2018 ayuu u qabtay waa maanta marka berri iyo saadan ma sugayna hotel walba oo sharci darro ama guryo ama xafiisyas sharci darro lagu dhisay in la burburiyo maya laakiin haddii tusaale laga dhigo oo guriga ugu horeeya ama hoteelka ugu horeeya dowladda hoose ay tagto oo ay tiraahdo laba choice ayaa lagu siinayaa meeshaan ma ahan iska argudsasho iyo hebel baa dhistay iyo lacag badan baa ku baxda ma ahan sharciga waa sharciga haddii kale qof walba sayidka banaankiisa ha ka dhisto hotel weyn ha ka dhisto badda dhexdeeda ka dhisto badda ha la iibiyo waxba ha la sameeyo ha noqoto cowboy country ha noqono marka hal isdhexyaaco qof wuxuu doon ha sameeyo laakiin waxaa loo baahan yahay in maskaxiyan iyo aqli la isticmaalo qofkii ku dhisay $20 million tusaale ahaan hotel ku dhisay anigu intaan u tago oran maayo cagafcaf ayaana marinaya haddii bilicda magaalada uu soo saarayo laakiin waxaa lagu xanuujinayaa canshuurta taasoo ah in la yiraahdo hoteelkan ma dhistay $20 million ku dhistay ha ganacsi ma ka socdaa intaas ma cunaysay ha bish bil hebel wixii ka bilowda waxaa lagaa doonayaa state-ka inaad siisid bishii 100,000 ama sanadkii 1,000,000 dhulkana ay soomaaliya iska leedahay loo saxiixo haddii la doono 100 sano loo saxiixo ama 100 sano lease hall la siiyo ma diiday ha cagafcafta ha la keeno ha laga tirtiro meesha garden ha lagu dhiso ama isbitaal ha lagu dhiso ama dugsi hoose dhexe ama dugsi sare ama jaamacad ha lagu dhiso dowladda ay leedahay oo waddanka loo isticmaalo marka sharciga aad ayuu qaraar yahay laakiin in la marsiiya laakiin haddii dowladda hoose ee muqdisho gobolka banaadir laga arki waayo in saraha dhaadheer iyo dadka ganacsatada ee waddanka ka lacagaystay ee dhiigga soomaalida cabaya ay wax ka qaban waayaan marka taas waxay noqonaysaa in marka la soo fadhiiso oo la tuso inay failure ay noqdeen ama ay shaqadii loo doortay ama loo keenay meesha waxay ahaataba ay kasoo bixi kari waayaan dadkana wax ma iloobaan sababtoo ah maanta waxaan arkayaa in warbaahinta dhan ay ku wareegeyso waana arkay waa video runtii cajiiba sida loo soo saaray videogaas wuxuu ku tusayaa dadka guryaha laga burburiyey dadka guryaha laga qaatay iyo dadka aan la taaban marka soomaaliyaysan noqonin laba dabaqadood dabaqad la taaban karo iyo dabaqad aan la taaban karin waan hubaa dadka aan afka lahayn awoodda aan lahayn qabiil xoog badan aan ka dhalan maaragtay waxay ahaadaanba guryahooda in la burburiyo film laga soo duubo waa very simple way noqon kartaa dadka anagoo kale ah awoodda aan lahayn magacna aan lahayn oo lagu sameyn karaa laakiin weli aniga ma arkin magac qof leh oo magaalada muqdisho oo dadka caanka ah ee dhiigga soomaalida faleebo ku taagtay oo cabaya oo meel laga burburiyey ani weli maan arkin haddii aad haysaan fadlan nala soo qaybsadana tusa waxaad tidhaahdaan waa kan hebel oo caan ah a b c hoteelkaas iyo gardenkaas ayuu dhisay laakiin haddii laysku mashquuliyo islaam waayeel ah iyo askartan oo meel ay degta weysay oo inta maaratay cagafcaf loo geeyo aqal soomaali aniga aqal soomaali la burburiyey is no big deal for me aqal soomaali la burburiyey waxaa ka horeeya sarahan dabaqyada ah guryahan quruxda badan ee abusive loo dhistay kuwaas waa in shaqadooda la gala ugu horeyn qofka hadduu sharci ku gatay isagaas kale waa u yaala laakiin haddii sheekada ay noqoto abusive ay noqoto oo opasiva laga dhigo waxay noqonaysaa marka fursad ayaa la siinayaa dowladdana inay ka hadasho gobolka banaadir inay yiraahdaan waanu bilaabna hadday bilaabaan dadka soomaalida way soo dhaweyna waa runtii cadaaladda laakiin haddii kale aniga haddii aan imaado muqdisho asbuuca soo socda hadduu la yiraahdo waddada makaal mukarama dabka ilaa iyo number 4 intuu dhexaysa anaa xirana wax baan ka dhisanaya haddii laila hadlo waxaan ogaanayaa in laga awood weyn yahay magacaana lahayn qabiil xoog badan aan ka dhalanin aan dagaalamin taas ayaa ay caddaynaysa marka marka cadaaladda waxaa loo baahan yahay in la sameeyo haddaan la sameynina waa laga hadlayaa waana mahadsantihiin waxaan ka cudur daaranayaa linkiga ayaa halmar ka baxay wuuna kusoo laabtay jigjiga ayaamahan saa la socotaan d d s i ayay sheekada ka socotay nin dhalinyaro yar ayaa la doortay inkastoo dadka intooda badan markii ay arkay aada ugu riyaaqeen oo yidhaahdeen inkastoo isku xisbi uu ahaa oo madaxweynihii hore cabdi cumar maxamed ay isku group ay ahaayeen haddana misr axmed dad badan oo aniga aan ka mid ahay ma aysan bogin waxaysan ugu bogin kolley waa nin dhallinyaro ah
waa nin wax bartay oo educated ah laakiin hadaladiisa iyo videos laga duubay iyo sawirro laga qaaday ma qurux badnayn meelo qaarkood maba dhici lahayn qof inuu noocaas oo kale madaxweyne ka noqdo adoo mayd dad soomaali ah in la doonayo oo loo soo tashtay oo la doonayo in wixii la doon laga sameeyo marka waxa dhacday gabar la yiraahdo Reem Al-Hashimi wasiirada isbahaysiga caalamiga ee United Arab Emirates ayaa si toos ah idan la ogeyn laba maalmood kor waxay heshiis la saxiixatay dowladda Abi ayaa la saxiixatay heshiiskaas oo ah in dhuumaha badda iyo dhulka hoostooda mara la geliyo dekedda casab ee Eritrea ilaa iyo magaalada Addis Ababa waxayna isu jiraan 621 kilomitir taasoo yiraahdeen South East petrolka ka soo baxay ee tijaabada testiga ilaa hadda testigii ku jira in meesha loo dad gureeyo marka arrimihii soo bilowday waagii ciid ahaa ee Maxamed bin Zayed uu ku yimid arrimihii Cabdi Maxamed Cumar shaqada looga qaaday arrimihii oromada la doonayo inay dhulbalaarsi sameeyaan wixii oo dhan hadda ay isku imaanayaan marka waxa dhacaya Djibouti dhinac ayaa loo dhigay iyagoo ka xun arrimahan 621 kilomitir marka loo dhiso Eritrea ilaa Eritrea iyo Ethiopia dadka haysta hadii loo fiiriyo anaga iyo Djibouti iyaga iska kendo sida anaga iyo Djibouti aan isugu dhownahay marka waxay yiraahdeen dekedda casab waxay ku taalaa meesha istraatiijiga badda cas ugu wanaagsan ayay ku taalaa dhankana maraakiibta yuhuudda safay gelayaan waxaa laga siinayaa batroolkooda dhankan kalena imaaraadka iyo waxay maaragtay iyo sacuudiga waxay xukumayaan wax walba oo ka soo baxa sababtoo ah tubooyinkan investmentiga bilyanka la gelinayo ma ahan in waddankan dhaqaalihiis lagu kordhinayo ama soomaalida ku nool ay maaragtay lacag ka helayaan waxay tahay in control lagu sameeyo oil market-ka ama saylada lagu kala iibsado petrolka sababtoo ah ma doonayaan in production aad u farbadan uu soo baxo China iyo wadamada kale ay soo galaan oo qiimaha hoos u dhaco more oil laga soo saaro deegaanka Soomaaliyeed more price course u dhacay Ethiopia way rabaan laakiin Imaaraad iyo Saudi ma rabaan marka fiir waxa dhacay iddi ilaa iyo hadda diblomaatig waxa la sameeyey oo Oscars la yiraahdo ayaa la sameeyey kaasoo ah in dad muddo ku dhow 30 sano aan isla hadli jirin oo cadow isu ah intaasoo 400,000 oo qof iska dilay oo walaalo oo daris ah oo Eritrea iyo Ethiopia la heshiisiyo in Djibouti dhinac loo dhigay Djibouti sababta dhinac loogu dhigay loo tuuray wax kale ma ahan waxay tahay Dubai World sideed ula noqon kartaan oo nationalization ugu sameyn kartaan marka Reem Al-Hashimi waxay tiri 621 kilomitir ayaan sameynayna casab waxaa base u ah ciidamada Imaaraadka Carabta ee isu tagay militarigooda iyo base oo maaragtay Air Force ay meesha ku leeyihiin marka meesha maxaa ka baxaya annaga ayaa ka baxaya marka Soomaali haddaan nahay waxaan uga baxnay petrolkii meesha laga soo saaray dhankan ayuu aadaya 5% ayaa lagu ogol yahay horumar dhex mayso waxaa nagu dhacaya dhulkan Nigeria ee Delta Region la yiraahdo oo hadda noqday one of the most polluted place on earth meesha ugu wasakhda badan ee adduunka isla markaana ahaan leh meesha ugu taajirsan sababtoo ah dadkii u dhashay ma ahayn dad ma aragtay waxbarashadoodu ay badan tahay dad ma ahayn dagaalami kara dhuunta la qabtay dhulkoodii inta petroolkii lagu firdhiyey oo sida hadda ka socoto meelo qaarkood lagu firdhiyey lagu haleeyey yay maanta waxay cunaan xataa ma haystaan marka annagana dadkeena Soomaalida intooda badan kuwa social media ku jira kuwa kale waxay buraanbureen Cabdi Maxamed Cumar Ilaahay baa naga qaaday kaano ma socdi balaayo dadkii Itoobiyaan qaarkood oo madaxda markay arkeen aqligeena iyo heerkan gaarsana waxay yiraahdeen yeah this is good dadkan waxay u maleeyaan Cabdi Cabdi muxuu yahay Cabdi waa individual yaa wax xustaad aw ma cid xustaad jirta aw awoodu laha dadku jeelka ogaadeen gelin jiray aw dadkii uu kala tuuri jiray aw on lefty dad kale aw qof og male is irrelevant macna uu leeyahay haba yaraatay majid waa ex president awoodii waxay ka tagaysaa maalinta Itoobiyaanka ay ku yiraahdaan maanta ku weegtahay
maxaa meesha yaala markaa? Waxaa yaala marka lagu yiri tijaabada lagugu sameeyey oo lagu yiri 5% adduunyada kama dhaceen. Tusaalihii hore idinkugu soo celinay dadkaana daawan markaa, tusaalihii hore aan sameeyey oo aan soo barbar dhigay waddanka Imaaraadka Carabta isu tagay United Arab Emirates iyo waddankan Ethiopia. Imaaraadka dadka yaqaana 7 waxay ka kooban tahay oo Imaaraad ay ka kooban tahay, oo gebi ahaantooda arrimahooda batroolka waxay haystaan qof walba gooni u maamulo. Abuudabay ayaa ugu batrool badan. Abuudabay budgetka waddanka ama miisaaniyadda waddanka ayay kabtaa, laakiin wixii ka soo baxa state-ka iyaga ay leeyihiin Abuudabay oo completely 72 ka hor ahaa meel ka go'san Abuudabay iyo Ras Al Khaimah iyo Cajmaan iyo ka baxsan iyo Shaariqa ka baxsan, waxay u haystaan lacagtooda iyaga haystaan. Saa awgeed ayay qoyska Sheikh Zayed bin Al-Nahyan ay haystaan lacagaha adduunka ugu badan ee sovereign nation-ka wealth-ka ay haystaan, intuu trillion-ka ay haystaan. Marka ka waran Abuudabay haddii la dhihi lahaa wixii ka soo baxa meesha 5% ayaa idinka laydinka doonayaa in aad haysataan, inta kale Ras Al Khaimah iyo Fujairiya iyo Dubai iyo sii la dhihi lahaa maxaa dhici lahaa? Ma dhacayso. Exactly, waa federaal. Imaaraadka Carabta isugu waa federaal, Ethiopiana federaal, Germany waa federaal, Nigeria waa federaal. Marka qaabka loo wada waxay tahay Nigeria style ayaa loo wadaa in lagu sameeyo. Marka 5% la yiri waxaa loo wada qaybinayaa stageyada oo dhan ay ka kooban tahay Ethiopia, federaalada ayaa loo kala qaybinayaa la yiri. Marka hadda markii la tijaabiyey 5% oo Soomaalidu ay miicmiic ay yiraahdeen oo qof la waayey intuu meel soo fadhiisto debate ka sameeya oo ka hadla oo diida dacwad ku fura maxkamadaha adduunka ee maarata sharciyan ah soo fadhiista la waayey meelaha laga qayliyey oo la yiraahday Cabdi Maxamed Cumar ayaa dhibkeen adduunka ah hadduu baxo caanaha roob soo noqonaya, waxaa la yiri haddana Imaaraadka ayaa soo laabtay wasiiradda markay timid 2 days ago. Aniga runtii shock iguma noqon, sababtoo Reuters breaking news markuu soo dhacay la yiri 621 kilometer oo casab iyo adisaba la sameynaya. Maxaa loo sameeyey? Sababtoo ah adisababa ma ahan dhulka deegaanka Soomaalidu ay degta ma ahan. Waxa meesha loo sameeyey meel la ku qora waxa ku xigaysa in la sameeyo dhulkan hadda laga soo saarayo batroolka ilaa iyo adisababa. Marka maxay sameynayaan? Masabataaj bay sameynayaan? Ma qarxinayaan? Waxbay sameynayaan? Maya, waxaas waa laga soo gudbay. Marka markii laga waayo lagu tijaabiyey, marka dambena waxaa dhacay dadkii xoolo dhaqatada ahaa beeraleyda dhulkaas ku noolaa dhulkoodii inta bluetooth laga dhigo laga lacagaysto inta elite-ka ah ee yar ee awoodda lehna villooyin qaar Abuudabay iyo Dubai looga dhiso iyo Shaariqa looga dhiso, diyaaradaha qaaska lagu qaado ay isku soo sawiraan oo meeshay doonaan ku tagaan, inta kalena ay poverty ama gaajo waxaa ka sii daran dhulkii awowayaashooda boqolaad ay kasoo dhexleen oo loo dagaalamay oo dhiig Soomaali badan ku daatay in lagu arko la mari kari waayo bluuti laga dhigo, sababtoo ah waxaad eegtay keliya Niger Delta keliya Google-ka siday noqotay. Wax kale iska day shimbirahoodii ayaa waxay noqdeen waagii dagaalkii qaliishka uu ka dhacay ee maaragtay Saddam Hussein ilaahay u naxariistay uu ku furay batroolka uu Kuwait ku furay, siday ahaayeen shimbirihii noqonayaan. Annagana waqtigeena qaaliga ah, waqtigeena debate aan ku samayn lahayn, wada hadalkan ku samayn lahayn, dacwo aan samayn lahayn, wax walba waxaan u buraanburnay u yahay Cabdi Maxamed Cumar wuu tegey adduunyada isbeddel. ama maaragtay waxyaalahan lagu dhuuqayo oo pipeline-ka lagu dhuuqayo aday ku soo gaareysa. Marka marnaba is dhihin maxaa iga galay dhulkaas? Dhulkaas waxaa ka galay dhul Soomaaliyeed oo Soomaali badan oo awowyaashan ee bayaashan ay ku nafwaayeen iyagoo difaacaya inay qabsanay doonayaan. Marka sheekadu kaliya hadday ahayd waa okay, wax walba way dhacayaan, waxaa tusaale noo noqonaysa casab iyo adsababa dhuuntan laga dhisay. Weli waxay yiraahdeen Reuters breaking news markuu soo dhacay wasiirada Reem Al Hashimi oo tiri maalgelin badan ayaanu samaynaynaa, waxaa loo isticmaalay oo la yiri
in saliidda qayriinka ah looga qaado Ethiopia, khaasatan regionka South East ayaa la yiri. South East. Xitaa magacaagi waa la sheegi kari waayey sababtoo ah waxaan nahay irrelevant, wax micno aan leenahay bay yiraahdeen ma jirto. Waana la darsay, waana la arkay, oramada waa soo gashay, dhul waa isku soo fidisay, wax walbay samaysay, balaayay samaysay, ma aragtay. Waxaa la yidhi kuwaan micno ay leeyihin haba yaraatee ma jirtee, wixii la doonaa lagu samayn karaa. Marka sheekadu meesha ayay ka qaldantahay, qof walbana waxaa la doonayaa inuu ogaado. Laakiin haddii aan ku mashquulno oo aan idhaahno Cabdi Maxamed Cumar Ilaahay naga qaaday, waddankii wuxuu noqonayaa san, hadda ayaa la doonayaa. ONLF waxaa laga doonayaa in aan ma aragtay marnaba lagu sirin oo la dhihin xukun ayaa qaar la kaga dhibay wasiiraha laidin siinaya, wasiirada waxba tari maayaan. ONLF sumcaddeeda ay hadda haysato waxay kusii kordhaysaa meel yar ay ku gaaraysaa in ay dowladda Ethiopia xilligan aad ayay u nugushahay, ma doonayso qalalaasi iyo dhibaato, ma doonayso dadkan waqti badan ay dagaal kusoo jireen in ay la fadhiistaan miiska ama negotiation table la fadhiistaan, ay yidhahdaan revenuegan ama lacagtan kasoo gasha 5% ee statekan la siinayo waa unacceptable inay yidhahdaan. Xataa hadday yidhaahdaan waxaanu doonaynaa 50% alana siiyo 200 sano, yidhaahdaan waddankan dib loogu dhiso, Soomaalina shaqo ay ka helaan, meeshay doonaha ka yimaadaan ay saa u sameeyaan. Laakiin sheekadu hadday noqoto 5% iyagu ay ka noolaadaan, jiilalka soo socda waxay u noolaanayaan Niger Delta ay tahay oo kale, Free State-yada ku yaalla Nigeria u noolaanayaan. Marka waa tan inta laga cararayo. Laakiin haddii anaga isku mashquulino aan idhaahno Eritrea iyo Ethiopia walaalaheena, hadda maxaa banaanka looga saaray? U fiirso maxkamaddii dhexdhexaadka ahayd ee arbitration-ka ee ku taalay magaalada London, Djibouti waa looga guuleystay. Djiboutina waxay yidhaahdeen we don't recognize, xaq ay u leeyihiin. Inkastoo ay tahay binding, ay sax tahay qaabka looga guuleystay oo lasoo qoray, haddana ma aqoonsano, ay yidhaahdeen. Marka Djibouti sababta ay u xanaaqeen xaq bay u lahaayeen, inkastoo arrimaha dibadda ee Soomaaliya aysan mar walba aysan dictate ugu samayn karin, haddana Djibouti xaq ay u lahaayeen. Sideline ayaa laga dhigay. Djibouti Soomaaliya waa u soo gurmatay. Djibouti oo waddanka Soomaaliya oo deriska la oo walaalaha isku ethnic ana, isku dad ana, isku dhiig ana, isku diin anahay, oo intaas nacaawinay, shirar noo qabtay, ciidamadu ay ku dhintaan wax walba. Marka Djibouti Soomaaliya qof madax u ah ama u ahaan doona marnaba u socon maysa in maaragtay ay abandonment ku sameyna ama ejidka kaga tagaan. Marka bal dib isugu laabta, caawa waxaa raadisaan Reem Al Hashimi, United Arab Emirates waxaad ka raadisaan Ethiopia Eritrea pipeline kan bal raadiya, arka waxa dhacaya. Maxaa ku xigaya? Waxa ku xigaya waxa la keenayaa qof yesman ayaa la keenayaa, 5% ka dhaaf wuxuu leeyahay, anaga 1% na sii u leeyahay. Haddii la siina waxa dhacaysa dhulkaagi, aniga waxbay lama ahaan lahayn. Hadduu ahaan lahaa dhulka Tigreega ama dhulka Oromada oo la yidhahdo 5% la siinaya, habi ayaan ku ahaan lahaa. Ilaan hadda bunka waddankooda ka baxo millioniska ay ka helaan ma siiyaan Soomaalidan degan dhulkan Ethiopia la haysta, ma siiyaan. Marka macno ma yeelan lahayn. Laakiin dadka hadda waxaa la doonayaa dadka educated ah, dhulkaas u dhashay ee Soomaalida ah, in oo meel walba ay ku faafiyaan u yiraahdaan is unacceptable. Lama yeeli karo in 5% oo oilka la siiyo. Marka focus-keeni waa la tijaabiyey. Ciidamadii federaalka ah banaanka waxay joogaan, maxaa la yiraahdaa, jigjigay joogaan. Cid hadli karta ma jirto. Kii hadlana waxaa la leeyahay u saacbi calanka Ethiopia halkan suro oo waxaa tiraa anagu Ethiopian baanahay intaan nahay. Well, nasiib xumo anaga baasaboor Ingiriis, Italiaani iyo Bilaayi waan haysana, laakiin marnaba ma noqonayno Italiaani ama British noqon mayno. Mar walba Soomaali ayaa tahay. Marka dadka Soomaali ayaa ka hoos baxday. Marka muhiimadda maxay tahay? Intaan ku dheenaa barnaamijka, muhiimaddu waxay tahay qof walba in uu tago meelaha wadahadalku ka socdo oo debate-ka lagu sameeyo, la faafiyo, oo ay yiraahdaan dadka hadda haysta waxay tahay, tusaale ahaan qalbi dhagax oo kale, waa hadda high profile qof ah oo ma aragtay dhulkaasna u dhasho kasoo jeeda. ONLF oo kale waa very high profile. Hadda waxay haystaan, iyaga ayaa haysta tooshka in negotiation ama wadahadal, iyaga ayaa gacanta ku haysta. Marka waxaa looga baahan yahay in ay rejiimkan Dr. Axmed Abiy ay la fadhiistaan, sababtoo ah hadda waxaa awood la siiyey oo empowerment loo sameeyey, oromada loo sameeyey. Oromadii loo sameeyey maxay sameynayaan? Oromada qofkay rabaan way dilayaan, xuduudyada meesha rabaan intay karaan, sababta waxay u jeedaan ciidamadii, generaaladii inay iyaga ka dambeeyaan. Marka haddii sheekada aysan ku socotana, waxaa qasab noqonaysa in sanadada soo socda annagoo Soomaali ah, Soomaalida oo federaalka ku nool, Soomaalida oo ku nool dhulka Ethiopia la haysto, oo oroma aan ku hadli doono, oo luqadooda aan ku hadli doono,
haddayba sheekada soo socotaa. Taas iyadoo jirto, dadka waxaa loo baahan yahay in sharciga ay gacantooda ku qaadan, taasoo macnaheedu ay tahay dad baa la arkay meelo qaarkood oo boosaas ay ka mid tahay iyo meelo kale oo Soomaaliya nasiib xumo dad oromo ah lagu xumeeyey, ama muslim ha ahaada shaato, ama masiixi ha ahaada, ama yahuud ha ahaada, qofka oromo hadduu yahay adiga marti uu kuu yahay waa in aad nabadgelisaa. Taas waa muhiimadda ugu weyn qofka. Waxaa la yidhahdaa collective punishment. Dad badan oo Soomaali ah ayaa Itoobiya ku nool, meelaha aan dhulkooda ahayn ku nool. Dad badan oo Soomaali ayaa Kenya ku nool. Marka haddii qof Soomaali ah dhibaato ku geysto meel kale oo dadkaas oo loo dhibaatay, waxaa la yidhahdaa collective punishment. Taasna sharci iyo diin adduunka ka jirta ay qabta ma jirto. Marka hebel waa oromo, qof ashhaadanaya iskaba daa, xataa qof masiixi iyo yahuud iska daaba, qof ashhaadanaya ayaa lagu jirdilayay meelaha qaarkooda Soomaaliya. Taasna waxay noqonaysaa waa waalid adduunka waay. Saas ay tahay dadkan oromada ah ee ku soo fidaya Soomaaliya ee raba inay qabsadaan deegaankan ay leeyihiin jigjiganaga iskale, goday dhagax buranaga iskale, dadkaas waa in economically wadahadal iyo waxay ahaataba looga hortago. Laakiin micnaheeda ma ahan nin oromo aha ayaa dhulka oromada ee degto nin Soomaali ah xabad ku dhuftay oo dilay qoys oo ma aragtay degan Boosaaso ama Qardho ama Cadaado ama Muqdisho ayaa la dilayaa. Taas waa aqliga keliya ee xayawaanka uu ku jiro. Kaas waxaa sameeya xayawaanka dugaaga ah ee ku jira ayaa sameeya. Waxaasoo kale lama baahno. Dadka aqliga leh waxaas ma sameeyaan. Dadka educated, marka waxaa looga baahan yahay dadka civil society-ga bulshada ku dhex jira inay ka hadlaan arrimahaas oo kale. Dadka ku nool oromada ah Soomaaliya ku nool waxay ay maaragtay magangelyo u haystaan dadka Soomaaliyeed ee meesha ku nool. Marka qofkii maanta qof oromo ah ku dhibaataya Soomaaliya wuxuu ku dhibaateeyey qof kalba Soomaaliya oo dibadda ku nool. Maxaad uga hadlaysaa cunsurimaa lagu sameeyey ee cadaanka iyo Yurubiyanka iyo dad kale ugu sameeyeen? Waa same things. Wax farqi ah haba yaraatee u dhexeeya ma jirto. Adigoo xaqaag u doodaya oo la dagaalamaya oo oromo diidaya inay oromization kugu sameeyeen iyagoo awood la siiyey hadda, ayaa isla markaa waxaad nabadgelin kartaa dariskaaga, ay nabadgelin kartaa. Maxaa ka galay aniga qof Soomaali oo dhibaato ku geysta meel kale, maxaa la ii xumeynaya anoo oo Istanbul ku nool? Waxba kama geysan. Haddii ka waran dad badan oo Turki ayaa Soomaali lagu dilay, waxa badan lagu dhuftay. Markii idaacaddu laga soo daayo, haddii ay tagaan xaafadaha Soomaalida ay ka degan Istanbul ama Ankara ama Boorsa ay ka degan, haddii la tago oo qof walba oo Soomaali ilan Soomaali waa la yaqaan qaabkoode, madax buud lagu dhuftay ka warama. Marka logic aqli ma ahan. Waxaa loo baahan yahay oromada si sharciyan inaysan waddan ku soo fidin. Laakiin hadda say ku socoto, hadday tahay maalin unbaa la soo xasuusanayaa oo la arkayaa in oromization laga dhigay sababtoo ah Dr. Ahmed Abi yaa ha u arkin inuu yahay cuddly good looking guy, inuu yahay oo af macaan inuu yahay. Dr. Ahmed Abi wuxuu ku socdaa ajenda, ayuu ku socdaa ajendihiisana wuxuu ka dheerayaa sida fardaha. From day one, markii uu barnaamijka asaga la doortay iyo ka hadlay arrimihii Masar, ayaan ka hadlay xawaare aad u dheer ayuu ku socdaa. Xawaarahaasna dhibkii ugu weynaa hadda Soomaaliya uu soo gaaray, dhibkaasoo ah in xoolaheenii 500 lagu yiraahdo gurigeega ayaa lagugu yimid, xamar ku yaala ama ku yaala Kismaayo ama Boosaaso ama Hargeysa, petrol ayaa laga helay. Marka laga helay waxaa lagu yiri 5% ayaa laga siinaya, lagu yiri. Marka halkaasuu ka bilowday, qof kaloo ka hadlaysa ma jirto, waana ka hadlay. Wuxuu yiri dadkan haddii ay dhaafi waayaan qofkan rabaan keensanayna, qofkan rabaan isku samaynayna. Hadda waxay u baahan tahay meeshaas in la keeno qof Soomaali ku qanacsan yihiin. Rejiimkii hore dad ah looma baahna. Rejiimkii hore damage ayaa soo gaaray. Ingiriisku wuxuu dhahaa damage product. Mooska markuu damage uu gaaro ama bololka uu noqdo kaloo noqday, looma baahna. Rejiimkii Cabdi Maxamed Cumar intii ka dambeysay dhan waa in laga nadiifiyo, dad cusub la keenaa. ONLF waa in la keenaa. Qalbi dhagax waa in la keenaa. Dadkaas inay soo fadhiistaan meesha oo Itoobiya yiraahdaan we can accept 5% of oilka laga soo saaro wadanka oo damagekan u geynay. Maxaaba laga hadlaaba intii la mashquuliyey maaragtay bisad oo hilib yar loo tuuro kale, yaan loo tuuray Cabdi waa la qayliyey, Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay ha naga saaro ninkan. Cabdi shaqsi waa intuu ku dambeeya. Nobody knows, nobody cares. Laakiin wax 1000 sano hadda soo socdo, hadda waa aragtay maabkii waa isbedelay. Oromadii waxay taagan yihiin banaanka ay taagan yihiin magaalooyinkii Soomaaliyeed ee hore, diridhabaaw waad ujeeda waxa ka dhahaya meel walba. Marka hadda waxay noqotay iyagoo ahaa ethniga dadka ugu badan oo Itoobiya iyagoo ahaa, iyagoo hadda awood la siiyey, jeneraaladoodii wax dhan ciidamadoodii wataan, in ay madaxa kaaga istaagaan sidii Tigreygan ugu sameyn jirtay, ku sameyn jirtay dhulkan jigjiga iyo dhagax buur ay ku sameyn jirtay, inay ku sameyso ilaa Muqdisho ay soo gaarayaan u diiday. Hadda u fiirsa social media-hooda, raalli hadan ku dheeraaday social media-hooda fiiray.
soomaalidu waxay u arkaan inaanahay dad irrelevant ah, micno aan lahayn, wax aan nahay aama jirin. Waayo waa looga sheekay, waa la tusay, kuwan waxaa la yidhi way iswaawaalaan, way qayliyaan, madaxa looga istaagaa. Laakiin sumcadda keliya meesha ku lunta waxay tahay maalinta la aqbalo 5% oo petroolkii waddanka ka soo baxay. Hadday saas tahay, dekadahana horaaba qaarkood loo wada siiyey, carabta iyaga aan siino, annaga aan u noqono qadaamiyaal aan u noqono, slave aan u noqono. Waxaan diiday, waxaan noqonaynaa slave-tii carabtii waxaan noqonaynaa iyo Ethiopia noqonaynaa. Waxba macno yeelan mayso, sababtoo ah dadka elite-ka ah ee Koreya ee awoodda haysta, magaca leh, qabiilka meesha ku jooga, hadday ahaan lahayn state-ka Soomaaliya ama dhulkan lahayn hadday ahaan lahayn, kuwaas ayaa la noolaynaya. Soomaalina waa taqaana waa halkan. Haddii la yiraahdo dhowr vilaal kaaga dhisaya carabaha la yiraahdo, bishiina waxaa lagu siinayaa maaragtay 100,000 oo inkama. He doesn't care nationalism. He doesn't care waddankiisa. He doesn't care legacy. Raggan ma ahan Wiilwaal iyo Axmed Gurey iyo Maxamed Cabdulla Xasani, ma ahan raggan. Raggan waxay kaliya ay eegayaan waxay tahay diyaarad qaasa ma lagu qaadayaa, carabta ma kusoo dhaweynaysaa, lacag ma lagu siinaya, halaas kaliya waa. Marka haddii pipeline-kan oo 621 kilomitir ah oo ka baxaya magaalada Casab ee dekedda muhiimka ah uu soo gaaro Addis Ababa, wixii kheyraad ahaa waddanka yaalna halka looga dhuuqo, waxaa dhihi doontaan, waxaan dhihi doonaa Cabdi Maxamed Cumar in laga qaado maahan wuxuu doonaa sameeya. Dad badan ayaa dhihi doona, dad badan ayaa ku farxay in laga qaado, aniga aan ka mid ahay, sababtoo dhibaato weyn ayuu geystay. Laakiin isaga wuxuu ahaa drip in the ocean ayaa layidhaahda, ka waran baddan weyn ee Hindiya ee Soomaaliya ku taalla, haddii biyo glass cup aa ku soo qadada ku shubtid, drip of the ocean, wax ay tahay haba yaraatee ma jirto, wax iska bedelaysa ma jirto. Waxaa la doonayaa grassroot-ka hoos in wax laga bedelo ayaa la doonayaa. Laakiin maanta haddii la waayo 100 qofood oo intellectual ah, wax baratay oo jaamiciyiin ah oo dhulkaas u dhashay ama Soomaaliya, inay meel walba ay geliyaan 5% is unacceptable ay yiraahdaan, oo ONLF-na aysan yeelin inay la fadhiistaan, sababta ONLF hadda waxaa la yidhi waxaa la idinka qaaday magacii terrorism argixisada waa la idinka saaray, inkastoo Soomaali state weli federaalka aysan ka saarin oo xoogaa taasna ay tahay mid waali ah. Laakiin hadda iyaga ayaa upper hand ah, gacanta kore iyaga haysta. Marka maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa inay yiraahdaan no, we cannot sit down, idinloo fadhiisanayno ilama arinta oilka waddanka sidii loogu talagalay looga wada hadlo. Laakiin haddaa ay leedahay qowmiyadaha kale ee ku nool xuduudka maaragtay South Sudan iyo ku nool iyo Kenya iyo adiga oo Soomaali ah, iskusi ayaa laidinku qaaday wixiin intay ka soo baxeen. Qowmiya tikrina ma yeeli lahayn, kuwan kale ma yeeli lahayn. Sida lagu soo weerarna ma ahayn in federaalka Ethiopia yiraahdeen Cabdi Maxamed Cumar ayaa xukunka qaadayna. Wuxuu ahaa in xilligaas ay ku dhawaaqeen iyaga, xataa Naflcari ay ahayn ay ku dhawaaqeen articlekii 38-ka ahaa ee federaalka oo ahaa in ay gooni goosta ay sameyn karaan. Marka arrimahan siyaasadeed waxaan kusoo afjarayaa arrimaha siyaasadeed ee isbedelaya Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika isbedelaya, waxay xilligan la joogo dhibaato aad u weyn u geysteen, oo waxaa la kala noqday winners and losers ayaa la noqday. Marka aniga taariikhda ama history-ga mar walba dhinaca loserskeena aadisaa. Hadda yaa ah losers? Waxaa dhulkan Soomaalida ee Ethiopia haysato, Jabuuti iyo federaalka Soomaaliya ayaa ah dadka loserska oo hadda dhankaasa. Yaa winnerska? Ethiopia. Ethiopia waa waddan weyn, dhaqaale leh, maaragtay saaxiibo badan leh, wax walba. Haysdeen kaliya Imaaraadka iyo Sacuudiya kaliya. Airport-ka oo ku yaala Boley ee saa u qurux badan oo qofkii ka arkay kuweyda maalgeliso u dhistay oo concession lagu siiyay 10 sano. Marka haddii mar walba taariikhda aan noqono victim oo loserska aan noqono, annaga isu keenay. Ma ahan keliya dagaal iyo balaay aan samaynaynaa, annaga isku mashquulsan, inta isku mashquulsannahay waxaan noqonaynaa diirtii iyagoo madax iskula jira ee shabeelka labada dhinac uga yimaadeen. Saasaan noqonaynaa. Waa mahadsantihiin intay dhegaysateen. Waxaan isku dayaa barnaamijyo noocan oo kale inaan isoo gudbiyo. Wixii dhaliil ah, solarportal@gmail.com ayaad igu soo diri kartaan. Wixii idin dhaafana, solarportal ayaad ku qoraysaan YouTube. Waa idin salaamay, waxaan ka salaamayaa magaalada Istanbul oo Soomaali badan ay ku nooshahay. Intaan wada kulmi doono anigoo ah Cabdinaas Ismaaciil, waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.